Que ela só dá fé, ela só dá fé. Não, deu para sair para fazer uma coisa. Meio harry aqui, chegada. Manda para ele aqui. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مانتا مالمه وينا وتاريخها صوماليا ويان دبابة صومري كمتهاي مانتا وحا حفيسكي مدحوينة جمهورية فدرالة صوماليا لوريغي مدحوينة عبد الله فرماجو حلو ريجنتينا هو استبس كذي كميتا وحان ربع مركا إن عن دك الصومالية بودهان غيبها كل دولة بلشدة هي أذا كل دولة دمان إن عن أول مهد عليو قفرت السنة اللي صار دافي سدي وناك سنة دل كان أول صار شقيين وحقبت كوين ما أنت أن كنا لون هنا سببي وحما أنت دعي إيفن تيجا ما أنت دعي هاي إنه دعه سبب أها دك كسر شقيو دن أما dowlad dhexaad joogan ama maamul goboleedyada iyo dalka qaybis kala duwan ha joogan aad iyo aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo aan iraado shaqada aad soo qabateen oo wanaagsanayd ayaa sababtay maanta meeshan wanaagsan inaan soo gaarno marka taas dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowlada kala duwan dowlada dhexe iyo maamul goboleedyada bale ma hadaan u jeedinaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan hawshan waa hawl laga soo wada qayb qaatay waa ku mahadsan yahay sidoo kale waxaan rabaa inaan fursad aan u faa'iido u mahad celiyo beesha caalamka ayadana 4 sano aan soo joognay xafiiskayga iyo dawladda Soomaaliya madaxweynaha waa intaba si wanaagsan u la soo shaqeeyay soo saaciday soo garab taagnay maxuu ahaay maanta noo suurta galiyay inaan meesha soo gaarno ugu kaalmay ayaguna waxaan rabaa inaan mahad celiyo si khaas ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dalalka ciidamada AMISOM u soo diray Soomaaliya ee wiilashooda iyo gabdhahooda dhiggooda Soomaaliya ku baxay qaar ku dhinteen qaar ku curyaameen caruur badan ku agoontowday oo dalalkoodii maanta jooga welina qaar ku u taagan yihiin in ay Soomaaliya ka sii saacidaan sidii ay lugeed ugu istaagi lahayd waxaan leeyahay ayaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawaaw oo insha Allah ku fududayo khayr badan igu la ku rajeynayo aad iyo aad bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan markii hore rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha hore sida habsamida leh tiimkiisa shaqaalihiisa ay ula shaqeeyeen tiimteega transitionka
iyo sida habsamida leh ee xilwareejinta ay u dhacday waa maalin taariikhi ah oo ummada Soomaaliyeed iyo caalamka meel kasta ay arkayaan sida aan isugu wareejineyno nidaamka iyo dowladnimada. Runtii waa maalin taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu bishaareynayaa dowladdani waa dowlad shacab idinka iska leh, idinkaan dib idin kugu soo celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqeysaan dowladdan oo aad gacan siisaan idinka iska leh. Waxaan idinka rabaa inaad nagala shaqeysaan haddii noqoto canshuur aruurinta iyo dhaqaalaha, haddii noqoto nabadgelyada inaad ilaashataan ayaa la doonayaa dowladdan. ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado colaadda iyo abaarahana haysta. ilaahayna aanu noqonno aan iswada cafinno kulligeen. dad waalaan wada naxay kulligeen, waxbaa naga hallaabay, laakiin aan u qaadanna hadda inaan hurdadii ka kacnay. waan isweydiinno xaggee joogtaan? waqti fiican ayaa soo socda, waa wada shaqaynaynaa. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beesha caalamka iyagana runtii gacan weyn ka geystay inay dowladdan meesha ay joogtay soo gaarto. AMISOM iyagu naftigooda hawl badan bay meeshaan ka qabteen. waxay ka difaaceen maxaan ku dhahay dhibaatooyinka iyo dagaalada joogtada ah garab ayay ku siiyeen dowladda inay sidaas noqoto ay shaqeyso. waa ku mahadsan yihiin kulli maxaan ku dhahdaa dowladaha ciidamadu halkan ay joogaan. waana wada shaqayn doonnaa hadduu ilaahay yiraahdo ilaa aan ciidamadeena dhisanno, kadibna iyagoo dewaalaheena oo taariikh waddankan geystay ama taariikh ku leh inay guryahooda ku noqdaan hadduu ilaahay yiraahdo, waa inaan u mahadcelinno. shacabka Soomaaliyeed waa inuu mahadceliyaan ciidamadaas siiyey naftooda u horay naftooda. maxaan ku dhahdaa wax kasta oo bini aadan u siin karo wax nafta ka weyn ma jirto. ugu dambaystii xaalad adag ayaan ku jirnaa. waddankan 26 sano wuxuu ku jiray dhibaato iyo burbur iyo qax iyo dowlad la'aan. hal habeen iyo laba habeen iyo 5 bilood iyo 6 bilood waxba kuma hagaagi karaan. waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan intii aan wax burburinaynay ama dhib ku dhacayay in la mid ah ayaa loo baahan yahay dalkan inuu istaago uu caalamka la tartamo. aniga ka shaqsi ahaan waxaan ballan qaadayaa hadduu ilaahay yiraahdo inaan idiin keeno dowlad aad ku kalsoon tihiin oo magaciina iyo sharafkiina kor u soo qaada oo caalamka la tartanta. idinkana waxaan ka rabaa shacabka caalamka inaad la tartantaan oo aad kula tartantaan inaad nabadgelyada kala shaqaysaan dowladda, inaad wixii waajibaadkiina ah aad gacan ku siisaan dowladda. waa mahadsan tihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you.
wareejintan maanta oo xilka uu wareejiyay madaxweynaha hore ee dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuna wareejiyay madaxweynaha cusub ee dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxay ka qabsantay aqalka madaxtooyada ee dawladda Soomaaliya waxana ka soo qayb galay xildhibaan ka tirsan dawladda Soomaaliya xukuumadii hore wasiir ka tirsan iyo sidoo kale taliyaal ciidamada booliska ay ku wanaabsugida waxana sidoo kale halkaas ku sugnaa ciidamada baanbood halkaas ku soo bandhigeen hees ka tarjumaysa calanka waxaan intaas kadib lagu dagalay in madaxweynaha hore ee dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee dawladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si halkaas uu ugu wareejiyo dukumeentiga madaxtooyada iyo sidoo kale waxyaabo kale muhiim ku ah dawladda Soomaaliya intaas kadib ayayna hor imaadeen saxaafadda oo halkaas ay kula hadleen oo hore waxa saxaafadda la hadlay madaxweynaha hore ee dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asaguna sheegay in 4 sano uu soo shaqeeyay ee dawladda waxyaabo badan ay qabatay maanta waxaa xafiiskii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya la wareegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee xil wareejintiina waxa ay stepskeedii kamid tahay waxaan rabaa markaa inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada hay'adaha kala duwan ee dawladda dhamaan inaan ugu mahadceliyo 4 sano la soo dhaafay sidii wanaagsanayd ee dalkan uga soo shaqeeyeen ee waxqabadka weyn ee maanta aan ku naaloonayna ee sababay waxa maanta dhacay eventiga maanta dhacayay inuu dhaco sabab u ahaa dadkii ka soo shaqeeyo dhan ama
dowladda dhexe ha joogaan ama maamul goboleedyada iyo dalka qaybiis kala duwan ha joogaan aad iyo aad ayaan rabaa inaan ugu mahadceliyo oo aan iraahdo shaqada aad soo qabateen oo wanaagsanayd ayaa sababtay maanta meeshan wanaagsan inaan soo gaarno. Marka taas dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba leh ma haddaasaan u jeedinaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan hawshan waa hawl laga soo wada qayb qaatay waa ku mahadsan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawaaw oo insha Allah ku fududaayo khayr badan iyo guulan ku rajaynayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya ayaa isna hadal qaatay wuxuuna ka hadlay waxyaabaha hor yaala dowladda Soomaaliya. Iyo sida habsamida leh xil wareejinta ay u dhacday waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka meel kasta ay arkayaan sida aan isugu wareejinayno nidaamka iyo dowladnimada. Runtii waa maalin taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu bishaareynayaa dowladdani waa dowlad shacab, idinkaa iska leh, idinkaan dib idin kugu soo celinaynaa. Waxaan idin ka codsanaynaa inaad la shaqeysaan dowladdan oo aad gacan siisaan idinkaa iska leh. Waxaan idinka rabaa inaad nagala shaqeysaan haddii noqoto canshuur aruurinta iyo dhaqaalaha, haddii noqoto nabadgelyada inaa ilaashataan ayaan la doonayaa dowladdan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado colaadda iyo abaarahana haysta. Ilaahayna anu noqonno aan is wada cafinno kulligeen, dad waalaan wada naxay kulligeen, waxbaa naga hallaabay, laakiin aan u qaadanna hadda inaan hurdadii ka kacnay oo aan isweydiinno xaggee joogtaan. Waqti fiican ayaa soo socda, waa wada shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beesha caalamka iyagana runtii gacan weyn ka geystay inay dowladdan meesha ay joogtay soo gaarto. Amisom iyagu naftigooda hawl badan bay meeshaan ka qabteen. Waxay ka difaaceen maxaan ku dhahaa dhibaatooyinka iyo dagaalada joogtada ah garab ayay ku siiyeen dowladda inay sidaas noqoto ay shaqeyso. Ugu dambeynta ayaa la soo galbiyey halka uu ku fidsanaa rooga guduudan, halkaas oo calanka uu madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub. Wareejinta madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta xilka uu ku wareejiyey madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in madaxweynaha cusub ee shaqadiisa ay bilaabato maadaama 4 sano soo socota uu hoggaamin doono dalka Soomaaliya. Waxaana laga dhowr sugayaa sida uu shacabka Soomaaliyeed u hoggaamin doono muddada 4 sano ee soo socota. Waxaana sidoo kale halkan laga soo gatiyey madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalmariiso Macalin, wararka STN Muqdisho. Ninka albaabka jooga amra la siiyey, kowdi wacaali yari qof walba saxaafadu yimaada. Raxan, gadaal soo baxna.
لا مش